بسم الله الرحمن الرحيم المجيء ومعنا عبد الله اسمان مالين إن شاء الله لكم عنك سو جيد دونا جغرافيا فصل هذا سكندريا قصة تحن سو جيد دونا جغرافيا فصل كفومن إن عشر كان كهل دونا ما تجبتر كانوا حنا قد دونا ما بس أن ما بوق قم قررت قررت ده إيه هواك الله وشقة يا أم خواك الله صغيرة قررت ده يوم برد دونا إن شاء الله إن تجبتر كان لوج جرو حنك دونا قيحتان كقررت وحنك دونا صور محلي رادا سدوا كل بلاين محلي رادا حنك دونا إن تجبتر كان سوا كل هوج جرو حنك دونا يوس أوف ما بس waa loo isticmaalaa qareerada soo kala waxaan arki doonaa tabis of mavis qaybaha waaweyn oo loo qabay qareerada ayaan arki doonaa insha Allah inta sidoo kale aan chapterkan ku guujirno waxaan arki doonaa scale maxaa la yiraahdaa in qiyaas maxaa la yiraahdaa qaybaha loo qaybiyo scale ka macabirka ama qiyaasta qaybaha loo qaybiyo ayaan arki doonaa insha Allah sidoo kale waxaan arki doonaa uses of scale waxa loo isticmaalo scale ka ayaan arki doonaa sidoo kale insha Allah waxaan arki doonaa inta chapterkan ku guujirno maxaa farqiga u dhexeeya maxay tahay map iyo picture arki doonaa insha Allah intaasan ku qaadan doonaa chapterkani ee map ama map loo yaqaano insha Allah aan fiirno intaan cashar ku gudagelin aan fiirno ujeedooyinka casharka and objectives of the lesson aan ujeedooyinka casharka at the end of the lesson markuu casharka dhamaado the learner should be able to qofka bartaa waa inuu awoodo helaa koow define terms of picture map and plane waa inuu qeexi karaa erayada map picture iyo plane waa inuu qeexi karaa soo kale describe the types of maps waa inuu sheegi karaa qaybaha loo qaybiyo qareeradaha state the uses of maps soo kale waa inuu sheegi karaa waxyaabaha loo isticmaalo qareerad what are the main types of scale soo kale waa inuu sheegi karaa noocyada ugu waaweyn ee scale ka ama qiyaasta waa inuu sheegi karaa afirna ashirkeen marka maps and map oo kale yaqaan chapter kani waa qareeradaha iyo habka loogu shaqeeyo qareeradaha this unit aan cutubkani deals with wuxuu la xariiraa an important aspect muqaala muhiima of geography ku saabsan maadada geography-ga that of course ah maps qareeradaha and map oo iyo habka loogu shaqeeyo qareeradaha map oo ka shaqeynta qareeradaha involves wuxuu ku lug leeyahay drawing in la sawiro picture sawiro maps qareeradaha and plane iyo sawir qorshadeed in la sameeyo picture aan fiirna marka sawir a picture sawirku is an image or humag of an actual object uu leeyahay shay sax ah ee represented eeda kaas oo lagu muujiyay drawing sawir painting sawir gacmeed sida rinji loo adeegsado painting rinji loo kale or ama photograph ama sawir camera laga qaaday a picture marka sawirka kan bigger than waa weynaa karaa smaller waa yaraa karaa or ama equal to waxa loo eka karaa object shayga depending on waxaana ku xiran tahay the size xaddiga of the object shayga ayaa ku xiran tahay xaddigeeda and desired size iyo xaddiga markaas loo sameeyo ama lagu hagaajiyo ayaa ku xiran tahay map maxalliya qareerad map qareeradu is a representation waxa ay matashaa of the part of the earth qayb ka mid ah dhulka or ama the whole earth gobi ahaan dhulka on ayadoo lagu sawiray flat surface ooga fidsan qareerada markii la sawiro waxaa loo baahan yahay in lagu sawiro ooga fidsan ooga fidsana loo baahan sidii derbigii warqad ama sabuurad ayaa loo baahan laakiin sida sheet of paper cad warqad oo kale loo baahan yahay or chalkboard ama sabuurada loo baahan yahay usually drawn badanaa waxaa lagu sawiraa to scale qiyaas ayaa lagu sawiraa emphasis is placed on specific items waxaana la geliyaa shay qaas ah ayaa loo isma according to ayadoo loo eegay scale used cabirka ama qiyaasta la isticmaalayo ayadoo la eegayo okay and plane maxaa la yiraahdaa sawir qorshadeed general plane is a map of place or goob sawir laga sameeyo or a picture ay drawn is to scale waxaan lagu sawiraa qiyaas for specific use ayaa si qaas loo isma si gaar loo isticmaalo it is drawn waxaa loo sawiraa to give in on see specific information or bixin gaara it is therefore said that it very selective waa mid aad loo qorsheeyo ama loo habeeyo and it shows waxaan ku tusayaa many details faahfaahin badan are showing so ku tusayaa figure ka oo ku yaala buugga okay before building a house into the guru disincor marka for example to salahan sana loo isticmaala plank before building a house into the guru disincor you will need waxa u baahan tahay plan sawir qorsheed ayaa u baahan tahay to show aad ku muujiso details of the position of the rooms meelaha guriga laga dhisay so inta guri la disincor waxa loo baahan sawir in guriga position ka qaabka qolalka loo dhisay waxa ina ku muujiso that is a plan window is ka daaqadaha iyo door iska albaabihii so kale an elaborate town plan is needed before the actual construction of structures markii la rabo wadan magaalo qurxan oo kale in la dhiso ama goob laga dhiso waxa loo baahan sawir qorsheed lagu hagaajinayo actual construction of structures qaabka loo dhisayo si saxda dhismeeda oo qaabka mashqadi loo dhisayo loo baahan yahay lagu muujinayo sidoo kale plane waxaa loo isticmaalaa can be drawn waxaa lagu sawiri karaa to show in lagu muujiyo land use patterns habka qaabka dhulka loo isticmaalayo ayaa lagu muujiyaa sidoo kale plane-ka marka plane waxaa la yiraahdaa waa sawir qorsheed loo adeegsanayo in lagu isticmaalo markii tusaale guri oo kale dhisay injineerada markii ay waa sawiraysay dhisay nashqadaysay bixinaya nashqad ali plane nashqad nashqadna si habeeyo sawir nashqadeed in la dejiyo
okay distinction farqiga between u dhaxaya picture plane and map farqi u dhaxay maxuu yahay saddexdan farqi u dhaxay maxuu yahay horta to many people dad badan picture plane and map will mean one and same thing dadka qaar picture iyo plane iyo map waxay u moodaan hal mid ay u moodaan however si walba ahaatee it is worthwhile to note that the differences do exist among them way fiican tahay in la ogaado farqiga ka dhex jira ayaga waaya waa in la ogaadaa farqiga the difference farqiga do exist ka dhex jira among them ayaga marka picture maxaa waay picture gives wuxuuna siiya details faahfaahin in their feasible shapes qaabka sheyga qaabkiis la arki karo aan saasi cabirkiisa picturetu waxaanu siinaa qaabka muuqaalkiisa iyo cabirkiisa ayaanu siinayaa a good example tusaale ahaana where the position of a student desk meelaha macnaha markii la rabo in la sawiro ardayga meesha deskiga isagoo ka fadhiyo kale kursiga iyo etc wixii lamid oo kale marka picture maxaa laya hadii leera waxaanu siiyaa details faahfaahin in the feasible shapes muuqaalka la arki karo sheyga aan saasi cabirkiisa ayaanu siinayaa okay on the other hand dhanka kalena map will show maapka qaradada waxayna tustaa which a map maker habka qarara sameeyaha uu laag uu jecelyaha to depict inuu soo muujiyo habka qarara sameeyaha waxay ku xirantaha map makerka ku xirantaha map is drawn map waxaa la sawiraa as if the drawer haddii qofka sawiraha was above the ground dhulka uu macnaha waxay ku xiran tahay map waxay ku xiran tahay qaabka sawir sameeyaha oo u sameeya qaabkay ku xiran tahay most of the features muuqaalada badanaa or objects ama sheyadeena map ee ku jira qarirada aa indicated waxaa lagu muujiyaa by samples calaamada ayaa lagu muujiyaa plane nashqadeena is a chart waa shax drone la sawiro and mean waxaan loola jeedaa to give inuu siiyo very minute details faahfaahin aad u kooban about very small areas ee ku saabsan goobo aad u yar laak sida towns magaalooyin or villages ama xaafado ayaa loo isticmaalaa okay types of maps qaab noocyada loo qaybo qarirada and they use iyo waxyaabaha loo isticmaalo as stated earlier sida hore usoo sheegnaba maps qariradu aa drone waxaa loo isticmaalaa for different scales cabir kala duwan qiyaas kala duwan used for different purpose ayadoo loo isticmaalayo ujeeddo kala duwan dase haddaba maps qariradu exist waxay u jiri karaan in many different forms qaabo kala duwan however si walba ahaatee the most common one is marka qararaduhu waxay u kala duwan yihiin qaabab kala duwan tusaale topographical map waxaa la yihahdaa qaarada lagu muujiyo qaab dhismeedka dhulka markaa qaarad sawiraysid qaaradiina aad ku muujido qaab dhismeedkii dhulka dhulkiisa u kala sarreeya buurihii webiyadii markaad rabto qaarad inaad ku muujido qaaradaas markaa sawiraysa waxaa la yihahdaa topographical map atlas map waxaa la yihahdaa in qaarado badan qaarada global mapka oo dhan adduunyadoo dhan qaaradaheeda inaad hal warqad ku sawirto waxaa loo yaqaana atlas map atlas map waxaa la yihaha global map na waa la yihahdaa waa in qaaradihii dhan hal meel aad ku koobto sketch map waxaa la yihahdaa sawirka aan loo isticmaalin ama qaarada aan loo isticmaalin wax cabira aan loo isticmaalin lagu muujiyo gacanta lagu qoro gacanta lagu sawiro oo layska sawiro ayaa loo yaqaanaa atlas map atlas map taasaa la yihahdaa labadan waxay u baahan yihin markii la sawirayo topographical map iyo atlas map markii la sawiraya waxay u baahan yihiin scale in loo isticmaalo laakiin sketch map wuxuu u baahan yahay in gacanta le lagu sawiro waxba scale uma baahna okay topographical maps waa qararadaha lagu sawiro lagu muujinayo topographiga dhulka ama kala sarreynta dhulka lagu muujinayo the word topographical erga topographical is derived from wuxuu ka yimid term erga topography oo ka yimid topographina maxaa laga wadaa reference sida waxaa laga wadaa description in la sifeeyo of the surface of the surface features muuqaalada dhulka in la sifeeyo muuqaaladaasi bday waxay noqon karaan natural kuwa dabiiciya or human made ama kuwa bilaadi ku sameeyay noqon karaan natural features marka muuqaalada dabiiciga shown on topographical maps ee lagu muujiyo qaaradaha topographica include waxaa ka mid ah among rivers webiyaasha ka mid a lakes harooyinka ka mid a mountains buuraha ka mid a shape and size of countries an cabirka iyo muuqaalka wadamada ka mid a while halka human made features muuqaalada bilaadi ka sameeyan ee lagu muujiyo qaarada topographigana include waxaa ka mid a railways aa kamid a wadatrinka ayaa ka mid a railways waxaa ka mid a wadatrinka buildings dhismooyinka ka mid a roads wadooyinka ka mid a dams biyoxireenada airports iyo diyaaradaha ka mid a garoonka diyaaradaha ka mid a topographical maps marka aa drawn by specially trained people waxaa qof walma sawir waxaa sawira dad tababaran topographical map yaa sawira dad u tababaran reveretas kuwaas oo leh aad cartographers cartographers maxaa waya waa the people who mark maps dadka sameeya qararadaha leya cartographers marka dad u tababaran ayaa sawira topographical map ee qof walma sawir topographical map marka la sawirayo masi waa in la helaa scale
qiyaas waa in la helaa, title ciwaan waa in loo sameeyaa, key furuq qaradeed oo turjumaayo signpost-ka qaradeedda loo adeegsado fasirayna waa in la helaa, waa in la helaa. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala yada wa qarad in lagu sawiro in one ko in qarada dhan hal meel hal warqad lagu sawiro. Allah subhanahu wa ta'ala is a collection wa in lagu sawiro of map is mujid qarada in lagu sawiro in one volume hal mug hal meel isku keen qarada dhan. Allah subhanahu wa ta'ala always drawn to scale badan hal lagu sawiro cabir hal qiyaas lagu sawiro. Then scale may vary from map to map. We kala duwa is an scale ku ka duwanaan kara qarada kale ku duwanaan kara. Maana global map marka la sawiro qarada Africa, qarada Asia, qarada markii America meel lagu sawiro, North America oo ka hor inso qotada America markii lagu sawiro scale kadu ka duwanaan kara. Laakiin waxay hal mar halkii warqada lagu sawiro laakiin scale kadu kala duwanaan kara. This is why they usually cover a large gram area on the small sheet of paper. Kan waa sababta dhul weyn ay u fadhiyaan oo warqad yar loogu sawiray. Macnaha ayuu dhul weyn ku fadhiyaa waxa lagu sawirayaa small sheet of paper warqad aad u yar. Allah subhanahu marka contain wide range of information. Waxa Allah subhanahu ka dhigay laga helaa warbixin badan oo kala duwan ayaa laga helayaa. Okay, sketch maps. Sketch maps hadii sa map is drawn to give specific information or the map ka loo sawiro inuu sii warbixin gaara while the learner qofka barta wants to know uu doonayo inuu ogaado. They usually draw not drawn to scale badana lagu ma sawiro qiyaas lagu ma sawiro scale lagu ma sawiro a cabir lagu ma sawiro. A good map of sketch map, a good example of a sketch map, tusaale ugu fiican sketch map ka is one drawn on a chalkboard. Waa midka ugu ku sawiro sabuurada biotija macalinkaada which you later transfer in your exercise book kadibna adiga aad ku sii qorto buuggaada exercise ka. Okay, good sketch map sawirka gacanta lagu sawiro ay wanaagsan should have the following characteristics. Waa inuu leeyahay sifooyinka soo socda. Good sketch map geel meel dhigi karaa sawirka gacanta lagu sawiro mid ugu fiican kee waay. Waa inuu leeyahay sifooyinka soo socda. Be neat, waa inuu mid quruxsan aan keliya haddana oo cad oo fiican waa inuu yahay. Have a title, waa inuu leeyahay ciwaan. This is usually placed at the base of the map as a caption. Macnaha waxaa la dhigayaa hadi jeer macnaha ciwaan title loo sameeyaa. Ciwaanka title-kan waxaa leeyahay qayb sare ama qaybta hoose ee qaradda la leeyahay. Have a key, waa inuu leeyahay furo qaradeed uu leeyahay. To explain si loogu sharxo the difference of the different and the meaning of the different symbols, calaamadaha kala duwan and signs used ee loo isticmaalo qaradda lagu fasira. Ay be enclosed in frame, waa inuu leeyahay qaab ku wareegsan waa inuu leeyahay. Have a compass direction, waa inuu leeyahay jihayey. Marka good sketch map goorma la dhigi karaa waa markii laga helo sifooyinkani ayaa la dhigi karaa sawirka gacanta lagu sawiro midka ugu fiican. Use of maps, waxyaabaha loo isticmaalo qaradada. Maps are drawn, qaradada waxaa loo sawiraa to show in it is a specific pieces of information warbixin gargaara based on the purpose, taasoo ku xiranta ujeedada fowid they are drawn loo sawiray. Maps are therefore useful, waa mid adeegsi fiican is that they show, waa in marka qaradaha waxaa loo isticmaalaa sidan soo kow waxayna tusaan the direction, jihada and location of places, jihada iyo goobaha ay ku yaalaan and phenomena iyo muuqaalada on the earth surface ogeda sare laga helo ayayna tusaan. Sidoo kale qaradadu waxay noo muujiyaan human and economic activities, howlaha dhaqaale ee midda bilaadu ka qabtaan sajaa sida settlement deegaamaysiga, settlement patterns, habka deegaamaysiga, land use, qaabka dhulka loo isticmaalo, communication network, habka isgaarsiinta, isku xirka isgaarsiinta, mining, macdan la soo bixinta, areas meelaha macdanta laga soo baxo, forestry, kaymaynta and fishing iyo kalluumaysiga ayayna tusaan. Sidoo kale indicate waxay noo cadeynayaan physical features, muuqaalada muuqaal dhuleedka sajaa sida relief kala sareynta dhulka, drainage pattern, habka biyo qulqulka iyo etc etc waxay la mid ah. Weather trends, habka cimilo goboleedka ayayna tusaan. UG tusaale ahaan haddii aan fahmin rainfall distribution kamid ah habka roobka u baahsan yahay, temperature heerkulka kamid ah climate regions iyo goobaha isku cimilada ayaa kamid ah. Political and administrative boundaries, xuduudaha maamul iyo midka siyaasada ayay noo muujiyaan. So it is and adjust indicated, waxay noo cadeeyaan land for ownership, dadka dhulka iska leh macnaha qofka dhulka markaas iska leh ayay noo cadeeyaan. Ama political tusaale xuduudii waa kana intay ku xiranta xuduudii ku xiranta leeyahay, waxay noo cadeeyaan qofka maamula iyo xuduudda dadka iska leh ayay political noo cadeeyaan. Qarado have become important in military strategies, sidoo kale waa mid muhiima markay military strategy isticmaalayaan. As enemy position, cadowga booska u jooga as clearly pointed, pinpointed, si cad ayay u tilmaamaysaa through the use of map, ayadoo la isticmaalaya qarad. Macnaha markii la rabo in la ogaado cadowga meesha u jooga markii dagaal ay maciidan galayaan, waxay isticmaalayaan qaradada ayagoo ku ogaanaya meesha cadow jiro. Scale, qiyaas, scale is qiyaas ama cabir. The scale of a map is a ratio, waa saamiga between u dhexeeya the length on a map, xadiga qariirada cabirka qariirada and the corresponding length iyo dhererka on the ground ee dhulka. This means, taas macnaheedu waxay tahay that the
scale indicates arc qiyaas waxay noo cadeynaysaa the relationship between farqiga ka dhexeeya the two distance labada masaafo ee measure la cabiray that taas macnaheedu waxa taa the one on the map midka qareerada and one on the actual ground surface iyo midka dhulka masaafada ama cabir aan qiyaasta u dhaxaysa ayaa noo sheegaysa scale marka waxa la yiraahdaa waa saamiga noo sheegayo masaafada qareerada iyo masaafada saxda ee dhulka farqiga u dhaxeeya midka noo sheegaya ayaa la yiraahdaa Okay, a map is usually smaller than the area it represents on actual ground. Hadii jir qareeradu ay ka yar tahay goobta la sawiray. Dila qareer Soomaaliya ama sabuurada ama warqad ku sawirno waa map Soomaali matalay laakiin dhulka Soomaali lama eko ka yar tahay. Marka small distances and masafir on the map ee qareeradu ku yaal should therefore represent ayaa waxay matalaysa corresponding actual large distance on the ground masafo weyn oo dhigma toos ah dhulka ah. The scale marka can give us one ratio 50,000 oo ah halkii centimeter oo qareerada waxa uu leeyahay saamigalka waxa uu ratio leeyahay 50,000 oo centimeter dhulka this should read waxa loo akhrinaa si aan soo socod 1 centimeter on the map halkii centimeter oo qareerada represents waxa uu matalaa leeyahay la dhimaa leeyahay dil loo qalad wax waxa uu matalaa 50,000 oo centimeter on the actual ground ee dhulka saxda ayuu matalaa types of scales there are three types of scale waxa jira saddex nooc oo cabirka ama qiyaasta this include waxa soo jira statement scale qiyaasta hadii jir waxay ku xiran tahay qaabka loo sheegayo ayaa ku xiran tahay hadii lagu sheego erey ahaan oo erey 1 cm oo aan words erey isticmaalo waxa la yiraahdaa statement scale hadii aan isticmaalo chop ama ratio aan isticmaalo waxa loo yaqaan representative fraction scale hadii aan isticmaalo lines xariiqtimo inaan ku muujiyana waxa la yiraahdaa linear scale saddexdaas ayaa loo qaybiyaa Okay, statement scale aan fiirino. This is the when the scale can wa marka qiyaasta is expressed lagu sheego in waa dis erey ahaan loo sheego. For example, tusaale ahaan 1 cm to 1 km. Halka cm oo qareerada wuxuu leeyahay hal kilometer dhulka. Wuxuu la matalaa waa la yaa qalad. Waxa uu matalaa hal kilometer dhulka. 1 cm represents 1 km. Halka cm oo qareerada waxa uu matalaa hal kilometer dhulka. 1 cm is represented by 1 cm 1 cm 1 km is represented by 1 cm note marka that's also no wrong waa qalad to say in leera equal stead and did ayo kala way equal isma dhigi kartid represent alaada represent ama to ama represent laba saad adeegsanaysa taas waxa erey lagu sheegayaa marka representative fraction scale waxa RF loo yaqaan waxa lagu sheegayaa cabirka qiyaas waxa lagu sheegayaa in lagu sheego jajab lagu sheegayaa this is scale kan waa qiyaas where the distance of the map masafada qareerada are expressed waxa lagu sheegayaa as a fraction jajab ayaa lagu sheegayaa of the actual distance masafada saxda on the ground dhulka for example tusaale ahaan the scale 1 cm represent 1 km or a statement scale can be expressed as the representative 1 cm wuxuu matalaa hal kilometer dhulka ah haddii wuxuu isid miskeel mo marka fraction lagu sheegay maxaa leeyahay 1 la hoos dhigay 1 la hoos dhigay waxa la bedelaa maxaa yiraahdaa 1 kilometer la bedelaa waxa loo bedelaa centimeter 1 kilometer la bedelaa 100,000 centimeter oo noqonaa marka waxa leeyahay 100,000 centimeter ayaa hoos la dhigay centimeter marka waa in waxa la rabaa denominator-ka iyo numerator-ka waa inay same ahaadaan marka the denominator represent the distance on the map so majid midka sarreeya wuxuu matalaa distance on the map ayuu matalaya while halka the denominatorna hooseeyaan represent wuxuu matalaya the actual distance on the ground masafada saxda ee dhulka ayuu matalaya it is important to note waa inaa ogaataa mid muhiim ah the units of the hair halbeegyada numerator ki denominator hooseeyaha iyo sarreeya halbeegyadooda should be the same waa inaa hada mid isku mid ah inaa kilometer ka dhigto hoos korna centimeter ka dhigto lama rabay markii representative fraction scale aan muujinayso waxa la rabaa koreeyaha iyo hooseeyo inay ahaadaan isku unit halbeeg isku halbeeg inay ahaadaan centimeter waa inay ahaadaan linear scale waxa la yiraahdaa in qiyaasta ama cabirka lagu muujiyo xariiq lines in lagu muujiyo waa kan scale is line subdivided into small equal units line scale waxa la hoos dhigaa small equal unit halbeeg yar yar oo isku mid ah xariiqtima la sameeyaa xariiqadu waxay matalaysaa maamka xariiqada waxay matalaysaa dhulki marka waa la is agdhigayaa waa lagu muujinayaa each unit waa kana halbeeg walba marked on the line waxa lagu calaamadeynaya xariiqda represents oo matalaysa on the distance masafada on the actual ground ee dhulka saxda okay sizes of scale
cabirka ama aan fiirin size uu leeyahay scaleka marka la muujinayo waxaa loo muujiyaa small scale large scale iyo medium scale ayaa la muujiyaa marka atlas map ama topographical map marka la isticmaalayo labadaas map maxay map kale waxaan dhahnaa scale uma baahna use waxaa la isticmaalaa different scales qiyaas kala duwan ama cabirka la doonayo ayaa la isticmaalaa map scale size marka fall into waxaa loo qaybaa three groups loo qaybiyaa habka qararada cabirka ama size ka ama scaleka loo sawiray waa saddex nooc small medium iyo large saddexda loo qaybinaya small scale aan fiirina marka small scale waxaa la yiraahdaa the area represented on a small scale is a large and shows few details macnaha small scale ku sawir markii lagu yiraahdo waxaa waaye goobtu waxaa samaynaysaa goob qareerad weyn aa sawiray laakiin warbixinta aa ku qoraysaa waxay noqonaysaa warbixin yar few details aa ku qoraysaa warbixin yar aa ku muujinay macnaha sawir weyn aa sawiraysaa laakiin few information warbixin yar ayaa ku muujinaysaa waa small scale large scale na maxaa waaye goobta ayaa waxaa ka dhigaysaa qareeradii ayaa qareerada yar ka dhigaysaa waxaana ku muujinaysaa warbixin badan makana the area represented on a large scale map is small macnaha areada goobta oo large scale ku matalaya waa mid yar qareerad waa la yareyna and shows waxaan lagu muujinayaa mana details faahfaahin badan ayaa lagu muujinayaa kana waxaa waaye small scale iyo large scale ayuu u dhexeeyaa oo labadaba large scaleka iyo small scaleka ay u dhexeeyaa medium dhexdhexaad waa kan use of scale maxaa loo isticmaalaa scaleka waxaa loo isticmaalaa laba measure in lagu cabiro distance on a map masaafada qareerada in lagu cabiro soo kale calculate in lagu xisaabiyo the areas on a map masaafada ama habka qareerada ay u dhexeyso ayaa loo isticmaalaa labaas ayaa scaleka loo isticmaalaa okay inshaallah halkaas ayna u eg tahay wixii aa faahfaahin u baahantaa iyo su-aal iyo cashir kalena nambarkaas waagala soo xiriiri kartaa waad mahadsantihiin